kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaanba ku soo dhawaada toddobaad kale iyo barnaamijkeenni dalmar barnaamijka dalmar waa barnaamij toddobaadkii mar aad ka daawataan telefishinka puntland studiihiisa magaalada london waxaanu aalaa idin kugu soo gudbinaa umuraha qurba joogta soomaaliyeed si aan u soo gudbino waxyaalaha iyaga ku kaydsan si ay ula wadaagaan ama ay ula qaybsadaan bulshada soomaaliyeed inteeda kale ee shaashadda telefishinka ka dheehanaysa hadba waxaanu daawadayaal idiin soxlaa barnaamij ama qodob aanu is leenahay waa ay xiiseynayaan waxna waa uu kordhinaya ummadda soomaaliyeed toddobaadkanna waxaanu ku eegaynaa barnaamij dhinacyo badan taabanaya oo aanu ku wareysan doono aqoonyahan soomaaliyeed oo ku nool waqooyiga ameerika barnaamijkaas waxaanu ku eegi doonaa sida ay tahay guud ahaan nolosha soomaalida waqooyiga ameerika gaar ahaan waddanka maraykanka waxaana noogu marti ah faysal cabdi rooble oo ah aqoonyahan soomaaliyeed oo degan magaalada los angeles ee state-ka california ee waddanka maraykanka faysal rooble waa aqoonyahan ku nool waqooyiga ameerika waxa uuna ka mid yahay sidoo kale dadka falanqeeya siyaasadda soomaalida faysal wuxuu sidoo kale uu ka mid yahay injineerada nashqadeeya mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee waddanka maraykanka waana magaalada uu ku nool yahay los angeles ee state-ka california faysal waxa uu tifaftire ka yahay websiteka wardheer news.com oo uu halkaasi ka soo saaro waxa uu sidoo kalena kaaliya tifaftire ka yahay journal lagu magacaabo the horn of africa journal faysal waxbarashadiisa aasaasiga ahayd ilaa iyo tiisii sare waxa uu ku qaatay gudaha waddanka soomaaliya waxbarashadiisa heerka koowaad ee cilmiga bulshada waxa uu ka dhameeyey jaamacaddii lafoole ee soomaaliya waxa uu markii uu qurbaha yimid faysal sii waday aqoontiisii uu qaatay political science oo uu ka qaatay jaamacadda university of california los angeles UCLA waxa uu sidoo kale isla jaamacadda UCLA ka sameeyey maadada urban and regional planning faysal waxa uu marti noogu yahay barnaamijkeena dalmar faysal ku soo dhow telefishinka puntland iyo barnaamijka dalmar walaal aad iyo aad baad u mahadsan tihiin aad baan uga mahadcelinayaa dalmar iyo puntland tv radio intaba iyo dadkiina meesha ka shaqeeya runtii aad baan usoo dhowahay waad mahadsan tahay faysal marka ugu horeysa waxa aad bal nooga warbixisaa sida ay tahay nolosha guud ee soomaalida ku nool waqooyiga ameerika guud ahaan gaar ahaanna soomaalida ku nool waddanka maraykanka runtii dadka ku nool dalkan maraykanka waxay u badan yihiin dad hadda uun waddanka soo degay oo inta badan ku jira wejigii hore ee degenaanshaha maraykanka oo runtii muddo dheer iska noqda mararka qaarkood oo ah inay heerkii qaxootiga ka baxaan dalkiina degaan isla markaana ay bal nolol fiican oo degenaansho leh oo isku filan ay ka samaystaan marka dadku intaasay u badan yihiin laakiin waa jiraan dhowr qaybood oo kale oo ah hadda baayac mushtar meelaha minnesota iyo washington seattle iyo markaad eegto soomaali runtii isku tijaabisay kana najaxaysa si fiican xawaaro fiicanna ugu socdo mushtarkoodu waa jiraan kuwaasna waa dabaqada labaad iyo dabaqada saddexaad oo ah dad mar hore yimid oo xirfad lahaa aqoonyahaniin ahaa isla markaaba markiiba la qabsaday meesha shaqooyin professional ama xirfad yaqaan ana ku shaqaysta iyo kuwa dee annagoo kale kuwaasuun lafaca oo mar hore yimid tacliintooda halkan ka bartay lana qabsaday waddankan shaqooyin fiicanna ka haysta qaarkeenaba ay ku jiraan dadka waxyaaba go'aamiya marka waa jiraan rag soomaali iyo dumar soomaali oo dhakhtara ah waa jiraan dad hay-ado kale ka shaqeeya marka intaas qaybood bay u kala baxaan laakiin qaybta ugu ballaaran dee waa qaybtaa soo degtay wixii ka dambeeyey 1996 ilaa haddana qaarkood sooba gelayaan ayar ayar la qabsanayaan laakiin runtii markaad eegto soomaalidu ma xuma marka lala fiiriyo dadyaga kale qaxootiga waxaynu ognahay faysal marka ay bulsho hayaanto oo ay tagto meel ku cusub nolosheedii iyo dhaqankeedii waxaa jira inta badan caqabado soo foosaara haddii aad bal wax ka xusto caqabadaha soomaalidu ay kala kulmeen la qabsiga iyo isdhexgalka bulshooyinkan nolosha iyo dhaqanka cusub ay u tageen maxaa ka mid a runtii waa arrin aad iyo aad hadda miidiyahaba ama wargeysyada ugu jirta arrintaasi
laba meelood oo caqabado aad iyo aad u daran baa horta Soomaalida la soo gudboonaaday. Ta ugu weyn waxa weeye dhalinyaro badan oo iskooladii tegi weyday ama iskooladii ka saaqiday, dabadeetana duurjoog iyo dibadjoog u batay, qaar badanna jeelashaba lagu riday, aadna ay ugu badan yihiin jeelasha markay noqoto, gaar ahaan Minnesota iyo dalka Canada. intan dambe beryahan dambe dalka Canada waxaba la sheegaa inay Soomaali badani galeen waxaan daroogada iibinteeda, dhalinyaro badanna runtii ku dhimatay. caqabada labaad waxa weeye dhalinyarada Soomaaliyeed oo hadda aad iyo aad loogu tuhmayo, dhacdayna qaarkood inay galaan argagixisadan caalamiga ah ama ha noqoto Alqaacidadii hore ama ha noqoto kuwan ISIS hadda oo Ciraaq iyo Siiriya ka dagaalamaya. runtaa labada caqabadood ayaa bulsho ahaan aanu dareenaa culayskooda, reer kastina ka dacwood aad iyo aad ugu calaacalaa. waxaa laakiin farxad ah Soomaalidu meesha anigu aan aad iyo aad ugu ammaanay waxa weeye inta dee Ilaahay hagaajiyey, iyagoo dhaqankii weli ciyaalka ku haya, iyagoo inkasta iskuulada ciyaalka u diraan, haddana qur-aanka iyo malcaamadaha magaalo kasta aad arkayso in ciyaalka Soomaalidu ka buuxaan. markaad iyagoo kale muslimka geeska Afrika ka yimid, markaad la fiiriso sida oromoodo kale iyo sawaaxilida iyo Soomaalidu aad iyo aad bay uga fiican yihiin xagga caqiidada iyo inay ciyaalka ku talaalaan dhaqankii iyo diintii macaaneyd ee maxamediyahay. waxaad tahay shaqsigii ugu horreeyey ee African Americana oo ka mid noqda naqshadeeyayaasha ugu sarreeya dhanka magaalaynta ama town planning-ka ee state-ka California, gaar ahaan waxa aad ka shaqaysaa magaalada Los Angeles. sidee bay ku timid inaad gaartid heerkaas? aad baad u mahadsan tahay guuleed inaad su-aasha i weydiiso. runtii waa waxyaabaha aan isiraahdo mar ay noqotaba dadka matalooyinka iyo waayaragnimada aad soo martay waad la qaybsan doontaa. waxa weeye anigu markaan jaamacadda ka baxay oo sidaan kuu sheegay, gaar ahaan masterka ku qaatay culunta la yidhaahdo qorsheynta magaalooyinka iyo miyiga, islamarkaana la xidhiidha aad iyo aad culunta la yidhaahdo political economy oo dib u dhiska dhaqaalaha, waxaan galay imtixaankii ugu horreeyey oo junior planner ah oo imtixaan la qaato, because shaqooyinka dowladuhu cidi kuma qori kartaa, waa inaad imtixaan qaadataa. imtixaankii markaa inaan natiijo fiican keenay aan halkaa ka bilaabay. intaa ilaa maanta oo 7 sano 8 sano, dallacaad kasta oon helayna in ay ahayd inaan imtixaan qaatay natiijo, mararka qaarkood aan noqday ka ugu horreeya, ka koowaad ama ka labaad. nidaamkanna haddii mar aad heerkaas soo gaadho, imtixaankiina si fiican aad ugu baxday, way adag tahay in lagu joojiyo. iyo runtii adigoo anshax iyo asluub fiican tusa, adigoo aroortii soo kallaha, adigoo shaqadaada ku adeega, adigoo waxa dadka manajerisku ama madaxda meeshu ay rabaan si fiican uga turjuma, ama ha noqoto hadaf ama ha noqoto wax la yidhaahdo customer service. waxyaabaha waddankan aad ku baranaysaa waxa weeye, marka qof shacbi ku yimaado uu su-aal ku weydiisto ama uu wixii qaba ku yidhaahdo, marka uu kaa tago waxaa dhici karta intuu telefoonka qaado inuu booska ama manajerka soo waco meesha, uu yidhaahdo hebel hebel, arrintaas si fiican buu xiilo qabtay. ama haddii aad shir tagto ood presentation samayso, weliba meelahan waan aad ugu najaxay ahaa presentationska dadka loo sameynayo ee khudbadaha loo jeedinayo ama loo sharaxayo qorshooyinka, taasna aad bay ii caawisay. tan labaad waxay yidhaahdaan P plus person, haddii weliba aad rabto inaad dallacdo ood ku kobocdo shaqada aad hayso, waa inaad noqotaa qof dadka isku soo xeerinaya, isku tolaya, shaqaalihiisu jecel yihiin, shaqaalihiisa marka la wareysto aanay kaa didaynay leeyihiin, qofkaasi si fiican buu noo dhaqaa, tababarkuu noo diraa, waxa uu barto wuu nala qaybsadaa. marka waxyaabahaasoo dhan inaad isku soo xeeriso, laakiin midda ugu muhiimsan waxa weeye dadaalka shaqsiga inuu qofku kordhiyo. aanu aaminin inuu cid kale ka yaryahay ama ka hooseeyo, isla markaana uu isku taxluujiyo waxa qofka ag jooga uu u qalmo inuu arko isaga laftiisa inuu u qalmo. waxa gaaladu yidhaahdaan barrier ma jiro, derbi ku hortaagan nolosha bini aadmiga meesha marka aad ku nooshahay inaad wax ka noqoto ma jiro. inta badan inkastoo caqabada jiri karaan, muhiim waxa ah
inaad la timaado dadaal marka cidima hubta inaad 100% dadaal ku najaxayso laakiin waxay lazman tusaysaa dadaal hadaad keento meesha marka aad joogto inaad daameyso marka waxaan isla leeyahay in dadaaladaas iyo dadka aan la shaqeeyay iyo imtixaanada aan galay iyo anoo qof runtii ambitious ah waxa la yidhaahdaa ambitious ama nin idiidiilale inuu meel gaaro intuba way isbiirsaday waana i caawiyeen فيصل مدة 28 سنة بي كوغو قادتا يناد هيركا قارتي دادالك انتا لايك بادلاتمي سومالي دا كنو المرايكنكا مكاقا موقدا دادال اناي بلوشادا اي لنو ليهين اي كودح غالان وحوغا قبصدان مركا اوغودن باي سنة اي كدح موقان كرانو هلكا اي هيكسيني اي قاري كران دادالك هاسي مكو موقدا horta runtii waxaad arkaysaa soomaalida hadda wuxuun wadwada inay laba kilaas yihiin laba qaybood dadyowgii facayga ahaa ee ama jaamacadihii soomaaliya intay ka soo baxeen qaarkood soomaaliya ka shaqeeyey howlana ka qabtay ama dhakhtar ha noqdeen ama injineer ha noqdeen waxay leeyihiin baad soranaysaa waxa la yidhaahdo work ethics ama anshaxa lagu shaqeeyo aroortii inaad ka lahdo inaad waaberiga kacdo inaad markaa isnidaamiso kuwaas waxaad moodaa qaarkood inay leeyihiin qaar badanna meeshii iyo waxyaabihii ay soomaaliya ka qaban jireen xirfadihii ay heleen haddaana isla xirfadii helina wax ku dhadhow oo ma ogtahay uu qofkii ku moodayo inay hayaan waxa aanaan weli hubin formulaheeda iyo muftaaxeeda nagu yaryahay si fiicanna aanaan u hanan waxa weeye dhalinyaradii iyagoo yar meeshan yimid ama soo maray meelaha qaxootiga ama dhowr dal intay soo mareen Mareykanka yimid anshaxa iyo aadaabta iyo ma ogtahay ethicsiga shaqada ama ididiilada qofka inuu ku shaqeeyo aroortii ka laho taasaad moodaa inay ka yar maqan tahay dhalinyaro badan that's why ay dhalinyaro badan iskuullada uga baxeen ama uga dhaceen iyo isfaham reer ka yimid ee qaxootiga iyo dhalinyaradan Mareykanka ku koraysa inkastoo afkii ay kula hadlayaan uu meesha jiro laakiin wixii ilmaha yari uu ka filinayay familiga ama uu buugta ka akhriyay iyo reerkii soomaaliyeed oo soomaali caadiya taas ishardigaasina inuu runtii dhibaato ku keeno intaanan arrintan ka bixin waxaan jeclahay un maqaal yare gabadh yaro soomaaliyeed meel ku qortay aan kaaga sheekeeyo oo ay leedahay markaan weynaaday ereygana gabadh weyn baa tahay ayaan markii dambe fahmay bay tiri anigoo shan jira baa laygu odhan jiray bay tiri habaryarahay ayeyday hooyaday markii guriga la isugu yimaada gabadh weyn baa tahay naag weyn baa tahay naag weyn baa tahay hadda markaan af soomaaligii barta waxay tiri anoo shan jira laylahaa naag weyn baa tahay sideysaas ku dhici kartaa macna waxay ku tusaysaa in isfaham la-aan ballaaran ay gurigii ka jirto taasina runtii waxay horseedaa in ciyaalku guriga ka cararaan in ilmaha yari caro uu qaado reerkooda xag uga soo dhawaan lahaa uu ka tala qaadan lahaa inuu meelo kale talada ka helo taasna khatarteedaay leedahay Faisal haddaynu taas intaa uga gudubno waxaad ka mid tahay dadka soomaalida ee u ololeeya taageersana nidaamka federaaliga in laga hirgeliyo guud ahaanba soomaaliya sidee bay ku timid arrintaasi maxay tahay sababta aad federaalka heer intaa leeg aad u taageersantay in dalka laga hirgeliyo federaalka waxaa dee anigu shaqsi ahaan aan u taageeray soomaali badan oo ila midna ay u taageertaa waxa weeye laba nidaam baa dowladaha lagu dhisaa sida ugu badan oo ah nidaamka unitary state waxa la yidhaahdo ama dowlad meel kaliya ta looga taliyo iyo nidaamka federaaliga oo baahiya awoodda iyo dhaqaalaha ummadda nidaamkii hore aynu ku hoggaaminay waa kaa unitary state-ka oo taladu meel kaliya ku urursanayd kaasina wuxuu dumay 1990-kii markii wax 400,000 oo shaqsi oo middle class u badnaa dabaqada dhexe shaqaale dowladeed u badnaa baycmishtar u badnaa toddoba cisho gudahood ayagoo baxsada ay muqdisho kaga carareen gobolladoodii la tegeen markii ay ka rajo waayeen in muqdisho ay dowlad ka soo dhistana inay iyagu dowlado kooban oo tayale laakiin tiradeedu yar tahay goboladooda ay ka dhistaan ama ha noqoto Soomaaliland oo cidna sugi weyday ama ha noqoto Puntland oo ugu horreysay nidaamkii federaaliga markii dambe la arkay in nidaamka federaaligu uu ka fiican yahay awood qaybsiguna uu aad iyo aad ugu fiican yahay
dad kan markii hore ay noqonay marka markii hore South Africa oo iyo Soomaaliya waxa dhacday waxa lagu abdigay ama waxa ay qaateen model khaldan oo miyiga iyo gobolada la iska iloobay laakiin inta waxay sataa ay taladii iyo tayadii arligoodan magaalada isugu keenay si taasayna u qaadanay tiina waa duntay hadda nidaamkii federaaligu wuxuu qofka Soomaaliga siinaya saddex arrimood oo runtii aad u qiimo badan oo kala ah qaybsiga awoodda siyaasadeed qaybsiga awoodda dhaqaale iyo qaybsiga ama qaybinta dhaqanka ummadda ka dhaxeeya iyo waxa dhaqanka la geliyo sida muuseumiyada iyo waxaan ku raadayay fagaaraha iyo waxaas la mid ah bimacni maalidu way tawad ogeydeen Puntland waxa ka dhacay dowlad tusa dhaqanka Soomaaliyeed la tusayo oo madaxweynaha iyo cid kasta ka soo qayb gashay nidaamkii hore ee unitary state ama dowladda meel kale looga tilinayay dhowrka ilaa lixdankii aynu lahayn arrimahaasoo kale uu caburin jiray wax kastana xamar baale la soo doonan jiray waxa aniga ila tahay hadda inaga cidiba inamay siinay markii la arkay inay gobollo qaarkood dhismeen oo la jeclaaday ayaa la yidhi nidaamka federalism-ku Soomaalidu waxaad moodaa inuu ku habboon yahay meelaha kalena siin u gaarsiin karna anigu waxaan qabaaba natural evolvement ama organic si dabiici ah buu inooga soo baxay federaalku gaar ahaan markii dagaalku ku dhacay lagamana noqon karo meeshii laga noqon lahaana waa la dhaafay hadda waxaan rajaynaynaa in la dhammaystiro dhismaha gobollada inta harsan nidaamkiina caynka ku dhaqaaqo laakiin shaqo badan baa inoo harsan oo ah hufidda nidaamka federaaliga iyo qaybinta awooddu inaan noqonno in xamar iyo magaalo madaxda kale ay kala qaybsadaan laakiin gobollada qudhoodu ay awoodda iyo dhaqaalaha iyo farshaxanta iyo wax kasta iyo culture-ka ay gaarsiiyaan miyigooda iyo tuulooyinkooda. Faisal, maadaama nidaamka federaaligu qaybo badan uu ka kooban yahay, Soomaaliya midkee ayay kula tahay inay habboonaan lahayd inay qaadato? Runtii su'aashaas dhowr jeer waan la kulmay ama waan arkay. Waxaan u malaynayaa su'aashaas in qoraal axdi qarameedka qabyadii ihi aan weli boqolkiiba boqol la ansixin uu ka jawaabayo qodob baa ku jira hadda nambarkiisa oo iga lusayay laakiin aan u malaynayo qodobka afartan iyo sideed sheegaya nidaamka Soomaaliya ay qaadatay qeexayana qaybta awoodda ay gobolladu rabaan inay u daayaan waxa la yidhaahdo competence ama qaybsashada awoodda wuxuu sheegayaa qodobkaasi in 4 ilaa 5 arrimood oo wadani ah loo daynayo dowladda dhexe oo ka mid tahay samaynta lacagta arrimaha dibadda arrimaha national army immigration-ka iyo jinsiyadda arrimahaas oo dhan in ilaa iminka loo qeexay in ay federal ka wakiil noqoto laakiin inta kaloo dhan gobolladu la qaybsadaan ama ku celiyaan marka sheekadan odhanaysa nidaamkee baynu u baahannahay federaaliga anuu dowr jeer waa kaga dhawaajiyay haddana aad baan uga dhawaajinayaa mana hubo dowlad goboleedyada ragga madaxda ka asay u fahamsan yihiin laakiin waxaa la rabaa bal inay akhriyaan in already laga hadlay oo arrinta la go'aamiyey oo la qaatay kan ugu adag waa arrinta muhiimka kan nidaamyada federaaliga ugu adag oo awoodda ugu yar siinaya dowladda dhexe inta kalena loo daynayo gobollada ama qaarkood ay wada qaybsadaan marka intii muhiimka ahayd afarta aan sheegay already way ka maarmeen dowlad goboleedyadu inay u dhaafaan dowladda dhexe wixii marka taas aniga waxay i tusaysaa inta already lagaba hadlayba lana go'aamiyey wixii nidaamkii aynu qaadan lahayn ee federaaliga ahaa oo ka afraad ugu adaga waxa kaliya hadda la rabaa dowladda dhexe inay gogosha la soo fariisato dowlad goboleedyada oo itiraahdo maxay igu daraysan marka iyadu ay awood keento ama ay tala keento in iyagiyo dowlad goboleedyadu ay ka hadlaan gaar ahaan xagga qaybta natural resource-ga ama khayraadka in labadoodu ay ka wada hadlaan ay yiraahdaan maxaadna siinaysaa maxaa gobolladu qaadanayaan maxaa dowladda dhexe qaadanaysaa laakiin layskama siinayo uun awoodda khayraadka dowladda dhexe waxa dowladda dhexe laga rabaa formula inay u timaado halka dollar ay Puntland siisa ama Puntland ay ka qaado ama cashuura kaga qaado ama khayraad nidaamka ay u kharash garaynaysa halka dollar
maxaa puntland ku soo noqonaya maxaa national army-ga ciidamada dalka oo dhan ka dhexeeya boqolka dollar imisa senti bay siinayaan maxaa jid isku xirka muqdisho iyo puntland garawe ama garawe gudahood dollarka sidii loo qaybinayay formula taxan oo ilaa sentiga ugu hooseeya sheegaya marka ay dowladda dhexe la timaado qolyahan gobolladuna ay la yimaadaan baa laga wada hadli karaa anu waan la yaabaa marka imika la yidhahdo khayraadkii baa laga hadlaya lagama hadli karo ilaa formulaha la dhiso haddii jubbaland ama puntlandba ama somalilandiba ama gobollada dhexe ay bixinayaan lacag cadad la-eg cadadka meeqaa kusoo noqonaysa wey marka gobollada dalalkan federaaligu usually waxaasay xeeriyaan markaasaa la qaybsan karaa laakiin hadduu xasan sheekh maxamuud iyo villa soomaaliya intay garawa tagto ay tiraahda boqolkiiba afartan barsantina siiya waxa meesha ka soo baxa kumina aanay ku soo celin waa nidaam gumaysan noocaas marka i don't know in laga wada hadlay waxaan rajaynayaa un inta laga wada fadhiisto in dad dhaqaalaha xirfad ku leh la keeno therefore sidii loo qaybsan lahaataana la xeeriyo laakiin nidaamku orary waa yaallaa nooca ugu adag baynu qaadanay faysal maadaama nidaamkaasi uu ku qoran yahay dastuur qabyo qoraala oo weli aan la abiyin aan la dhammayn sidee la oran karaa waa lagu heshiiyo nidaamkaas baynu qaadanay miyaan su-aali ka iman karin markii dastuur afti loo qaaday dadweyne lagu ansixiyey ay soomaalidu yeelato in soomaalidu markaas ay ka doodo habka federaaliga nidaamka ay qaadanayso waxa weeye sidaan mar hore sheegnay waa qabyo qoraal ama waa draft constitution waxa hadda ina hor yaalla waa la ratify garayn doonaa ama la caddayn doonaa lana qaadan doonaa meesha la isku jiidjiidanayo ee la isku riixriixayaana waa guddidan shanta ah ee nakhtiinka ku samaynaysa sharciga hadda qabyada ah ciddii markaa muruq iyo xirfad gaara leh ayuunbaa markaa ogtahay wixii ay rabtay kasoo baxaya marka waxa weeye hadda waad la socotaan caashe geelowatiis casishay waxaa hadda lagu soo daray baan maqlayaa nin aad iyo aad aan u aqaano oo maxamed afrax ah marka bimacni waxa weeye fikradiisa markuu la tago isagii madaxweynaha magaca u magacaabay meesha ma sheekaystaan xeer ma isku og yihiin qodobo uu madaxweynaha puntland rabo in uu afrax hirgeliyo ka sheekaysteen dadka puntland ma loo soo bandhigay waxa puntland kama dambayn u ah iyo waxay ka dhaqaaqi karto reer jubbaland sidoo kale ma loo soo bandhigay waxa kama dambayn ah bimacni waxa weeye sidoo kale gobollada southka iyo gobollada dhexe hadhow markay samaysmaan bimacni waxa weye madaxdana inay fadhiga ka kacaan weeye oo xamaruun aanay wax ka sugin oo xamar inta kolba sidii ayga wax yar ku quufiso ay markaa didaan waa inay yeeshaan barnaamij taxana ah oo qodobaysan oo meelo lagu nasto iyo meelo laga duulo leh arrimo ay ka dhaqaaqi karaan iyo arrimo kama dambayn ay u go-an tahay haddii aanay taa lahayn cidda aada guddida ku darsanaysaana aanay kula hami ahayn hamiga ummadda meeshaa jooga aanay lahayn hamiga dadka madaxda aan lahayn waxay iska noqonaysaa un shaqo caadiya marka waxaan quudaraynayaa un aanan rajaynayaa insha allah in arrimahan hoos hoos ay uga sheekaystaan in jubbaland processka lasoo geliyo because waxay ila tahay sida formula ay hadda ku doorteen waxaan waa 4.5 marka jubbaland ma waxa u hadlaya bay noqonaysaa kan jooga puntland laga soo doortay ma meel baa laga siinayaa jubbaland ma qayb baa laga siinayaa gobollada kale bimacni wixii oo dhan baynaan waxa afgaalada la yidhaahdo methodical ayaynaan u samaynin hadda sheekada xantu waxa weeye afrax waxaa laga yaabaa inuu sood yar ku yeesho shanta meesha joogta weliba arrimaha khayraadka marka la fiiriyo arrintaana waxaan jeclaan lahaa in aada iyo aada looga baarando bishii may ee sanadkan 2015 waxaa magaalada rooma ee dalka talyaaniga uga qayb gashay shir looga hadlayay federaalisimka oo ay madax soomaaliyeedna ay kasoo qayb galeen maxaad uga qayb gashay shirkaas ka faysal ahaan shir runtii muhiim oo qiimo la buu ahaa oo federaalisimka iyo xagga dhaqaalaha isku xirka gobollada iyo dib institutionska sida loo dhisayo iyo waxaas ku saabsanaa anigu waxaan uga qayb galay runtii macsuumaad gaar oo qof xirfad yaqaan ama expertisa arrimahaasna aada uga qoray aadna uga hadla fikraddiisuna inta badan ay tahay fikrad madax bannaan oo waxyaabuhu ka sheego noqon karaan
wax maybe labada dhinacba malaha ay wax ku yeelan karaan. Arrimaha laga hadlay way badnaayeen, gaar ahaan anigu waxaan xiiseynayay arrinta ah in deeq bixiyayaasha oo meesha iyana joogay, deeqaha la bixinayo ee Soomaaliya la siinayo oo cadad leh, in ummadda Soomaaliyeed ay ka qatan tahay berideen laba meeloodna ay ku khasaaraan deeqda la bixiyaa. Kow, deeqdaas lixaadkeeda weyn wuxuu tagaa ciidamada Soomaaliya ilaalinaysa ee AMISOM la yidhaah, oo runtii aad oran karto 80% wax 300 milyan lacag ku dhow sanadkii, 80% iyagu galaa. Qaybta soo hadha oo 215 meelahaasna Muqdisho iyo Mareegeeda ma soo dhaafto. Marka anigu waxaan ku doodamayay, haddii la rabo in federalism-ka la dhiso, haddii la rabo in kaabayaashii dhaqaale ee federalism-ka rukunka u ahaa la rabo, haddii capacity-ga ama quwadda iyo cududada ay leeyihiin qaybahan dowladaha aynu samaynay ee ilaa Somaliland, Puntland, Jubbaland, gobollada South-ka iyo gobollada dhexe hadda soo baxaya, waa in khayraadkan magaca Soomaaliya lagu bixinayo, gaar ahaan waxaan military iyo waxa u badnayn, laakiin waxa development ama ijtimaaci ah ee horumar ummadda u keenaya, in aanay ugu soo aanay had iyo jeer Muqdisho gacanta u hoosaysane si ka madax bannaan inta Muqdisho soo waantoobayso, in ay jid u helaan inay waxa helaan. Waxaanan u malaynaya arrintaas aad bay dadka uga dhawaajisay, I mean way u maqleen arrintaas, si fiican baa loo maqlay, because federalism ma dhisi kartid haddii aad qofkii federaalka gobolka ka soo jeeday aad hoos dhigto kan federaalka ka cagajiidaya ee nidaamkii hore inuu kusoo noqdo raba. Dad badan baana jira runtii Muqdisho gudahood aad iyo aad u danaynaya in nidaamka aan la bedelin. Marka taa waanu ku I think in aad loo maqlay. Arrinta kale aan anigu danaynay waxa weeye, federalism-ku wuxuu dhismaa marka gobollada jaarka ah iyo gobolka dhexdiisa la isku xidho, in Garowe iyo Maakhir la isku xidho, in Garowe iyo Cadaado la isku xidho. Markii Jarmalku dumay, nidaamka Marshall Plan loo sameeyey, waxa aad iyo aad u soo kobciyay dhaqaalaha iyo dib u noolaanshaha dalka Jarmalka. Waxay ahayd isku xid isgaarsiinta loo isgaarsiinayo, ama transportation-ka ha noqoto, ama biyaha iyo xoogga korontada la qaybsanaya ha noqoto, waxyaabahaas ummadda isku talaalay, rijinada isku talaalay. Marka aniga taladeedu waxay ahayd in waxa la maalgelin karo in ay habboon tahay deeqbixiyayaashu in ay waxa aad iyo aad u naasnuujiyaan, in laga fikiro maxay ku heshiin karaan, ayna qaybsan karaan Noordi Mudug iyo South Mudug, maxay ku heshiin karaan Ceergaabo iyo for example Busaaso. Waxyaa badan baa jira. I think taasina inkastoo camal theory ahayd, laakiin rajadeedu way fiican tahay in dhinaca aynu u noqono, dhinacana aynu wahayaano marka waqtigeeda la gaaro. Maxaa marka go'aamaha oo ka soo baxay gabagabadii kulanka? Go'aamadu way badnaayeen, qaarna albaabada loo xidhay oo waxay ahaayeen kuwa dowladaha shirka ka soo qayb galay iyo dowladda Talyaaniga ka dhexeeyey. Markaa taas anigu qayb kamaan ahayn, laakiin meesha qaybta aniga ii furayd oo discussion-ka aanu iyo dooda dheer aanu ka qaadanay, recommendations-ka ka soo baxay horta dee kuwa aan kuu sheegay ka mid bay ahaayeen in federalism-ka sidii loo naasnuujin lahaa, gobollada loo dhisi lahaa, in la xoojiyo nabadgelyada sida Bilayska oo kale oo Puntland, barnaamij hufan ay la timid Talyaaniguna uu ku raacay nidaamka demokraasiga, ciidamada qalabka sidaa ma dhisaane Bilayska dhisa, therefore in Bilayski cadad loo yeelo, in laga hadlay isgaarsiinta iyo horumarka gobollada iyo tacliinta sidii loo xoojin lahaa, in aad iyo aad runtii loo soo dhaweeyey in gobolladu ay qaataan hoggaan fiican hirgelinta iyo dhaqankelinta federalism-ka. Isagoo qoranna waa soo gelinay, isagoo Ingiriis ku qoran oo hay-addii shirka daadihinaysay report 13 page oo ka soo saartay International Institute for Foreign Affairs oo qaybta Talyaaniga ah, way soo saareen, waanan dadka la qaybsanay. Faisal, haddii aan su'aal kaa weydiiyo, walow aan la qeexin, laakiin Soomaaliya nidaam federaali qaadatay, waxaa jira baarlamaan ku salaysan awood qaybsiga Soomaaliya oo baarlamaanka dhexe federaalka ah,
waxaa sidoo kale jira baarlamaan goboleedyo ay leeyihiin maamulada waddanka ka dhisan. Dhanka sharciyan, marka laga fiiriyo baarlamaanka, baarlamaanka dhexe awood ma u leeyahay in uu baarlamaan state ama gobol uu kala noqdo kalsoonidii ay dadka gobolkaas dhistay ay baarlamaankooda ay siiyeen. arrintaas sharciyan nidaamka federaalka marka loo fiiriyo sidee bay kula muuqataa? Horta qabyo qoraalka hadda yaalla ee qarameedka, meel baarlamaanka Muqdisho fadhiyo oo baarlamaanka guud ah oo lagu doortay nidaamkii 4.5-ka ahaa oo awooddiisu ay ku salaysnayd reeraha iyo qabiilada ay ku qaybsanayeen awoodda, meel ay kaga qoran tahay weli maan arag baarlamaanka Muqdisho fadhiya inuu awoodda iyo kalsoonida kala noqon karo baarlamaan kale, ama ha noqoto kan Jubbaland oo hadda kuwa degdegeen go'aan ay kasoo saareen shalayto, ama ha noqoto kuwa kale ee iyaga kaba daaweyn ee iyagaba dhisay sida dhinac loo eego sida Puntland oo kale, kumanaysa qajaameen bay aniga ila tahay Puntland oo kale inay waxaasoo kale ulaba yimaadaan, sababtoo ah dee baarlamaanka Puntland hadda 16 sano ayuu marayaa, kuwana 2 sano 3 sano ay cagajiid yihiin bay marayaan. Waana loo fadhiyey madasha lagu qorayey constitutionka adduunkana, meel kama dhacdo in ay baarlamaan national ah ama qarameed uu yidhaahdo kalsooni baanu kala noqonnay baarlamaan gobol la tilaya. Laakiin la soco haddana oo baarlamaanka Jubbaland cillado ayaa jira, markaa sidii ugu khaldanayd cilladaha ayay qoladan baarlamaanka Muqdisho fadhida ku abaareen. Cilladahaas oo runtii la taaban karo lana og yahay, madaxweyne Axmed Islaan Qudhiisena meelo badan looga sheegay, ama United Nations ha noqoto, ama IGAD ha noqoto, ama deeq bixiyaal badan ha noqotee, ama dadka isaga ku dhadhow ee la taliya wax la wadaaga ha noqotee, arrintaasi bannaanka u soo baxday. Waxay ahayd inay baarlamaanka Muqdisho fadhiya ka gaabsadaan arrintaa, in ay sheeko hoosaad la wadaagaan, sidaan beri hore idhi markii dowladda Jubbaland samaynteeda ay heerka xun maraysay. Andre Xasan Sheekh waxa u habboonaa intuu sajanta u diro Axmed Islaan inuu yidhaahdo waynu wada hadlaynaa. Sidoo kale baan haddana leeyahay baarlamaanka Muqdisho fadhiya in ay si hoosahaad ula hadlaan cabashada ka jirta Jubbaland, laakiin siyaabo kale kaga habboonaa. Sharci ma u leeyihiin? May umale, haddana umale. Hadhowna aniga uba qaarba meelaha ka sheego yidhi hadhow bay u yeelan doonaan sharci marka xadaynta la sameynayo. Uma yeelanayaan, waxay sharci u yeelanayaan xadka markaa Jubbaland iyo u dhexeeya South West, in xadkoodu ansaxan yahay iyo inaanu ansaxnayn. Xadkuna ma aha inaad Kismaayinta geyso aad tiraahdo xadkan noo kala xukuma. Xadku waa meelo yaryar, cirife yaryar oo laysku haysto oo la taaban karo waxa laysku haystaa inay yihiin. Marka awoodda umale way gafeen gacma tuurista maanta ka soo baxday. Anigu waxaan jeclaan lahaa guddi isku dhafan oo executive ama qaybta fulinta ee madaxtooyada oo Cumar Cabdirashiid hadda wakiilkaba ka yahay, iyo guddoonka baarlamaanka uu Maxamed Jawaari uu hogaaminayo, in guddi dhafan isku dhafan ay sameeyaan oo arrinta ka abaaraan. Ma aha kalsooni baanu kala noqonaynaa Jubba, laakiin xal maxaa u ah cudurkan yar ee Jubbaland kusoo baxay iyo cabashada kusoo baxday? Marka xagga cabashada ka daweyn lahaayeen baa waxaa meesha lasoo dhigay waxyaabo kale oo markii horeba la isku diidanaa, wax aynu ka tallaabsanay oo aynu ka gudubnay mana soconaysa arrintaasi, inay meel fog gaadhaysana ilama ahaanin. Waxaa tahay aqoonyaha Soomaaliyeed, waxayna bulshada Soomaaliyeed kugu taqaanaa dhanka nashaqadeynta iyo horumarinta magaalooyinka, oo waxaa tahay nin injineer. Haddana warar soo baxaya waxaa sheegaya Faisal waxa uu xubsibtay dhankii siyaasadda, ma waxaa jira damac kaa galay inaad ka qabatid Soomaaliya xilalka ugu sarreeya? Haddii arrintaasi jirto bal lala wadaag. Horta xantaas waa iska jirtaa, dad badanna waa meelaha waa soo wacwaceen in ay balfiiriyaan in aan isku tuuro baddaa ballaadhan ee dad badani faraha kaga gubanayaan. Runtii ilaa hadda aniga wax aan go'aansaday ma aha aan ama si shaac u soo baxsan aan idhi waa rabaa, ama si hoos ahaaneed aan ama reerkayga ama dad kale aan kala sheekaystay ma jirto. Walba ilaa hadda iguma jirto, sababtoo ah
waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed ee runtii u baahan fikrad xalaal ah inay hesho in halkaasiba iga habboon tahay in siyaasadda dhinaceeda. Marka haddii iyadoo kooban aan kuu sheego, may weli kumaan tashan taladeedna iguma jirto, laakiin in aan tooshka saaro arrimaha ay Soomaalidu u baahan tahay inay ka munaaqashooto dib u soo celinta qarankii Soomaaliyeed isagoo fiican oo caafimaad qaba, iyo in xirfadahayga aan ku kordhin karo wixii aan ku kordhin karo, ama heer gobol ha noqoto ama heer federaali ha noqoto, inaan diyaar u lahay, halkaasun baan walba hadda taaganahay. Faisal Abdi Roble, aqoonyahan Soomaaliyeed oo degan magaalada Los Angeles ee gobolka California, oo aan khadka Skype-ka ku wareysanayay martina igu ahaa barnaamijka Dalbar. Faisal, iyo intii igala qayb gashayba waa naga mahadcelinayaa. Intaynu toddobaad kale iyo barnaamijka Dalmar ku kulmi doonana, waa bahda Puntland TV ee London oo idin leh. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.